garoonka kubadda cagta magaalada cadaada ayaa maanta si rasmi ah xariga looga jaray iyadoona xarig jarka garoonka ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka ximan iyo xeeb taageerayaal fara badan iyo sidoo kale ta qaybaha kala gedisan ee bulshada xarig jarka garoonka ayaa maanta waxaa lagu furay laba naadi oo ka kala socday magaalooyinka cadaada iyo caabudwaaq iyadoona ka hor intaysan ciyaarta bilaaban uu madasha ka hadlay guddoomiyaha sportiska degmada cadaado xasan axmed jire kaasi oo sheegay in maanta si rasmi ah xariga looga jaray garoonka kubadda cagta waxaan rabaa inaan maanta cadayno inaan furayno garoonka weyn cadaado stadium maanta laga bilaabana xarigga laga jarayo laguna furayo xulalka qaranka ee degmada cadaado iyo caabudwaaq waxaana goobjooga haddana maamulka xamar iyo xoog iyo dadka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dhammaantood waxaan si aada uga codsaynaa dadweynaha taageerayaasha sharafta leh inay ilaalisaan ansaxa iyo disibliinka nidaamka loo fadhiyo cumar maxamed diiri cumar guure iyo wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka ximan iyo xeeb oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in aad ugu faraxsan yahay in maanta xariga laga jaro garoonka kubadda cagta isagoona tilmaamay in garoonka sidoo kaleeta lagu soo siyaadinayo qaybo kale oo hor leh galabta farxad iyo guul ayay noo tahay inaanu daahfurno garoonka weynaa isaaliyo cadaado laguna daahfuro labada xul oo ka kala socda ximan iyo xeeb iyo degmada caawudwa cafwanaan idhaahda degmada cadaado iyo degmada caawudwaaq waxaan u rajaynayaa labada kooxood oo cayaarayaba cayaar wanaag iyo maarta inay soo bandhigi doonaan iyo asluub wanaag garoonka kanna waxaan ka rajaynaynaa insha allahu haddii aan la idmo qaybo badan oo hadda aanu doonayna dhowaan inaan ku darno oo sida derbiga dhismayaal kale masjid weyn oo aanu jecelnahay inaanu ka dhisno garoonka geeskiisa insha allah iyaguna waxaanu jecelnahay mashaariicdaas inay dhowaan ka howlgeli doon halkan ku qabsoomi doonaan galabta marka waxaanu daah furaynaa cayaaraha dhex marahaya degmooyinka cadaado iyo caawudwaaq cayaaruhuna waa noo furayin waana maadsanta insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi garoonka oo maanta si rasmi ah xarig jarkiisa loogu furay naadiyaasha ka kala socda magaalooyinka cadaada iyo caabudwaaq ayaa natiijada ciyaarta waxay ku soo dhammaatay hal iyo eber oo guusha ku raacday xulka ka socday magaalada cadaado maxamed maxamuud oo aadan tv ga caalamiga universal cadaado